السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا صاحبيال wararkii ugu dambeeyay ee kriptada. Trump meme coin oo la filayo in la sii daayo 18 bishan Abriil. Hoos u dhac ugu weynaa marka laga yimaado coinka Luna ayaa ka dhacay suuqa kriptada. Shirkadda Mentera ee RWS oo war ka soo saartay hoos u dhac ka yimid coinka OM. Intaasi waxay ahaayeen warkii ugu door corona ee kriptada. Haatan ku soo dhawaada isagoo faahfaahsan. Trump meme coin ayaa la filayaa in la sii daayo toddobaadkan gaar ahaan 18 bishan Abriil. Waxaa la sii fasaxi doonaa 40 milyan oo token ah oo qiimahooda gaaraya 330 milyan oo dollar, taasoo u dhiganta 20% ka mid ah inta suuqa wareegaysa ama waxaa loo yaqaan circular supply. Marka Trump meme coin la sii daayo 40 milyan oo tokens waxaa dhici karin qiimaha tokenska inuu hoos u dhici karo. markii tokens badan laga sii daayo hal mar suuqa dadka haysta waxay bilaabi karaan inay iska iibiyaan si ay faa'iido u helaan. Tani waxay keeni kartaa cadaadis hoos u dhac selling pressure taasoo qiimaha hoos u dhigi karta mar walba. dhanka kale qiimaha OM Mentera ayaa maanta hoos u dhacay in ka badan 85% isagoo ka soo daatay $6.13 oo na dhacay $1.87 waxa suuqa laga saaray qiimo dhan $6 bilyan oo dollar kadib markii lagu eedeeyay in kooxda gudaha ay BNC qarsoodi ah ama insider dumping. Kooxda ka dambeysay OM waxay gacanta ku hayeen in ka badan 90% supply-ga. waxay sare u qaadeen qiimaha laga bilaabo $1.2 ilaa $9 kadibna si lama filaan ayay u iibiyeen oo waxa dhacay dumping. dhinaca kale shirkadda Mentera ayaa war ka soo saartay hoos u dhac ka yimid coinka OM waxayna hadalkoodii ku bilaabeen sida tan: waxaan doonaynaa in bulshada Mentera aan ku wargelino in mashruuca Mentera uu weli si buuxda u xoogan yahay. Arrintan maanta dhacdayna wuxuu ka dhashay iibsi degdeg ah oo aan xilkasnimo lahayn kaasoo aan la xiriirin wax dhibaato ah oo mashruucan ku saabsan. sidoo kale waxay hadalkoodii ay si raaciyeen in dhacdadan aysan ahayn mid ka timid kooxda mashruucan. waxaan samayn doonaa baaris dheeri ah waxaana idinla soo wadaagi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragalka ay ku soo gabagabeeyeen hadalkooda. Tani waxay muujinaysaa in mar walba laga taxadaro lagana digtoonaado suuqa kriptada. intayna wararkayga aynu dib uga kulmi doono alla idinkii. isma dhaaf.